howlgalkan ciidamada amniga ay ka sameeyeen magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa si gaar ugu kala dhacay xaafadaha Kuushin iyo Waliba sidoo kale Buundaweyn ee magaalada Baladweyne iyadoo ciidamada amniga xali howlgallo ballaaran oo saacado qaatay isla markaana lagu baarayay gaadiidkii dadweynaha ay ka kala sameeyeen xaafadahaasi saraakiisha ciidamada horkacaysa howlgalka ayaa tilmaamay in ujeedkeedu uu yahay xaqiijinta amniga caasimadda ganacsiga dowlad goboleed waxayna intaasi ku direen in howlgalkan uu yahay mid si wadajir ah ugu bilowday guud ahaan gobolka ayadoona taliyaha ciidanka amniga ee magaalada Baladweyne dhamma carab uu sheegay in howlgalka ay si wadajir u sameeyeen ciidamada isku dhafka xoogga dalka waxaana geesta kale uu soo hadal qaaday howlgal ka bilowday shalay qaybo ka mid ah daafaha deegaanada hoosimada Baladweyne asigoona tilmaameen ciidamada hugunta ay gaareen deegaanka Garasiyaani ee gobolka Hiiraan ka dhex raadinayna waxa waaya inta qarqabaha dhibaatada ku dhex wada oo ummada ku dhex jira weeye waxaan ka dhex goobayna insha Allahu ta'ala ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa in ummada reer Baladweyne ay nabadgelyo ku waato oo nabadgelyo ku noolaato annagana waxaan u diyaarsanahay ama saacad kasta aan u taagannahay hal qof oo cadow ah intii ummadan reer Hiiraan oo ku dhex jira ama ummadan wallaahi inaana ka saaxanaynin oo billaahi inaana ka saaxanaynin saacad kastaan u soo jeednaa wadaadka salaada subcaad markuu aadamka uma sayidka aadaya waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inuu si nabadgelya wadadiisa ku mara oo askari boliis ama askari ciidanka amniga oo qalbiga ku degsada inuu arko waana saacad kasta waan u taagannahay dadkuna waxaan ka codsanaynaa ma shaqayn karna haddaysan dadweynuhu nala shaqaynina waa labadeenna gacmoode ha nala shaqeeyaan ciidamadooda xodda iyo wax walba ha la wadaagaano waa dareemaysaa waa howlgalka bannaanka waa howlgal guud oo la rajaynaya jidkan bulabutii magaalada Baladweyne muhiimaddiisa koowaad ah in mataqaanaa iyo dadweynuhu ummadda Soomaaliyeed ay si nabadgelya ugu adeegtaan oo u kala maraan niminkaan inay cadow yihiin waxaa dareemaysaan dadweynihii waddadii ay ku adeeganayeen oy marayeen ayay ku dhibaataynayeen oy ku dilayaan oy lama mari kara leeyihiin qofka intaas samaynaya diinna ma haysto caqiidana ma haysto mid islaam iyo mid gaala midna wax ogolaanaya midnaba ma jirta in qof bini aadan ah oo shacbiyo ilaahay u karaamo siiyey jidkan maxaad u soo martay waa kugu dilaya dhanka kale dhalinyarada ka barbar dagaalanta dhaqdhaqaaqa hubaysan ee al-shabaab ayuu ugu baaqay in si nabadgelyo ay isku soo dhiibaan isla markaana ciidamada amniga ay si wacan ula dhaqmi doonaan haddii ay isu soo dhiibaan sida uu sheegay waxaa kaloo baaq u dirayaa war dhalinyarada yaryarkoo la qalday oo maskaxda laga qalday ee dadkooda loo soo diray oo lagu dhibaataynaya war sumcad iyo sharaf yeeshoo ilaahay ka cabsada dadkiina u soo laabta adoo sumcad la imaawo haddaad imaani waysana wallaahi ciidanka amniga gacantooda markay kugu soo dhigaan wallaahi cadaaladaad wajihi doontaa ciqaabta aad leedahay ummadda u geysanaysay ku sagaal mar kulli dubaaranta ama boqol mar ayaa la kulmi doonta cabdishakuur maxamed xasan zab tv Baladweyne.